أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دوادا ورقا بينا مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتاي سبسكرايب سار قنبالك فرد أور كي ودن بيي واها بينا مقاميس وقالي سوغدب حساسي أي نصو سعدو فضلاً نلتشوك حوق حساسي هو بيال لغو قراعي حافظة ودو في اللصومالي خسارة هالكاسي كدا شي tira hoobiyaal ah oo geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ku soo dhaceen xaafada ka tirsan degmooyinka Bondheere iyo warta nabada ee gobolka Banaadir sidoo kale wararka ayaa sheegaya in meelo u dhow fila Soomaaliya halkaas ay ku habsadeen hase ahaatee dad shacab ah ayaa wax ku noqday ilaa ay 4 hoobiye ayaa lagu soo waramaya in lagu duqeyay gudaha degmooyinka warta nabada iyo Bondheere waxana ay ku kala dhaceen suuqii hore ee warta nabada safaaradii hore ee Jarmalka xarunta godka jilco wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guriyo kale oo rayid ayay degan yihiin gudaha warta nabada waxaa la xaqiijiyay geerida laba qof halka dhaawacana uu intaas ka badan yahay sidoo kale hoobiyasha ku dhacay degmada Bondheere ayaa sababay qasaare balse wali lama hayo tir rasmi ah sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta qaar mid ka mid ah hoobiyasha ayaa ku dhacay kam ay deganaayeen dad barakacyaal ah waxaana la xaqiijiyay inuu geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac xaafadaha hoobiyasha lagu garaacay ayaa aad ugu dhow madaxtooyada fila Soomaaliya oo ku sugan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina inta badan ka cabsada xataa haddii ay baaruud agtiisa bam ka tiraahdo mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani loo adeegsaday madaafiicda ahi inta badan weerarada noocan oo kale ahi waxaa looga bartay kooxaha Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya ee ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya wali kama aysan hadlin weerarkani wixii ku soo kordha kala soco calan sida media dhinaca kale xog culus dowladda federaalka oo kala dirtay guddiyadii doorashada ee muranka badan hareeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyadii xalinta khilaafaadka ee la soo dhisay kadib heshiiskii doorasho ee 17 Sebtembar ra'iisul wasaare ku xigeenka xilka sii haya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan 4 ay la yeeshay madaxda guddiyadan kadib markii uu maanta u yeeray ra'iisul wasaare Roble inay xafiiska yimaadaan si loola kulmo Mahdi Guuleed ayaa xubnaha u sheegay in la kala diray wuxuuna uga mahadceliyay waxa uu ugu yeeray dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddo 6 bilood ahayd ee ay shaqeynayeen ila wareedii lagu kulsoon yahay oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha guddiyada sidoo kale lagu wargeliyay in ay ka baxaan hoteeladii la dejiyay ugu dambeyn 25-ka bishaani guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horeeyay ee caqabad ku noqda doorashada kadib markii ay dowladda ku soo dartay xubno ay mucaaradka iyo maamul goboleedada qaar sheegeen inay yihiin sirdoonka qaranka guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socda dowladda dhexe iyo maamulada kala ah galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dowladda ayaa dhawaan samaysatay muddo kororsi 2 sano ahay waxayna dib u soo celisay guddigii doorashada ee Xaliima Yareey taasi oo macnaheedu yahay in guddiyada hadda laga saaray hoteelada aan loo baahnayn dhinaca kale lafta gareen oo la kulmay saraakiilka socota Amisom iyo Ingiriiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa qaabilay saraakiilka socotay howlgallada Amisom iyo Ingiriiska kuwaasi oo sidoo kale ka qayb galayay shirka golaha amniga maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiilka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed intii uu socday kulankani ayaa waxaa lagu soo qaaday xaaladaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada dhanka ay ururka Al-Shabaab sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka oo warbixin laga dhageystay ayaa xusay inay laba jibaarin inta lagu guda jiro bisha Ramadaan howlgallada lagu sugayo amniga dhankiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlayay ayaa marka hore u mahadceliyay saraakiisha Amisom iyo kuwa dowladda Ingiriiska isaga oo ku booriyay sida ay u garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab lafta gareen ayaa sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ku amaanay sida ay mar walba ugu heelan yihiin shacabkooda si ay nabadgelyo ugu noolaadaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo soo hanjabay war ma harin waa in jawaab degdeg ah laga bixiyaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo sheegay in 3 qodob ay kaga adkaan karaan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hadalka jeediyay shirweynihii Beelweynta Hawiye ee Muqdisho ka dhacay ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligaani shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka ahaa ee dalka ka dhici jiray waxa uu sheegay in dadku ay muddo soo dul qaadanayeen balse hadda ay khasab tahay in go'aan degdeg ah la qaato oo doorashada laga heshiiyo
إن كفلان دادك صوماليا دوا أي صو دلقاتين دولادا عد دير أي مدد دير كلا حد ليين بلسي ماان تاور محارين وا إن جواب دك دك أهي لبحيا أو لتاقاتين دادي أفسيون دورا شدن لأدو أيو يريش شيخ شريف شيخ أحمد مسؤولية دا واحد نعيا أورنان وحا أوتوشا كساري مدحويناه وقتي يسود دمادي محمد عبد الله فرماجو عدة دورة شدة ديدان واوضة اغنى هاي او تين دادي غوغو شتالي كسو تغي تي هل كان كفيد سنيد نلابتاي مسؤولية دو لابا ما اها هل قف ايا اسكاله مدح وينها هدي او سنكو آنسان ان دالك اي دورة شكاد عدو عد كا قبان كرتا مجرتو ميشان وان سو مرني وانا نقانا ايو هدل كيسا كو سيدري شيخ شريف شيخ احمد سيدوك لوحا او شيغي ان عد كلا اي سن ايد كل هين وحا سعودة اساقو امهد عليي باش عالم كا وحونا موادنين تا صوماليات كبرا روجيي ان دولد ديسك دالك اي داعات كنقطو مدحوينها ايو مدحدا ما مول قبل ايدادا وحان اوغو باقايا ان تان دادا سيد دك دقه لوغو نقضو هدي تاسي دي عويسو وحي داع مسؤولية ديدا وحا سيقارو قادا يا ايو يري مدحوينها وقتي جيسا دمادي اي محمد عبدالله فرماجو هدال كي يدقنين تي ادن بي ايو اديري مدحوينها وقتي جيسا دمادي فرماجو لنا عكال هقامية حسبك وديجير عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي وهدال كجيدي اي shirweynii muqdisho lagu soo gabagabeeyay ee beelaha weeye ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan in dalka lagu xukumo sharci darro annaga in si sharci darro lagu xukumo dibkeeda hadda ayaan iska qabaneyna si aan dib weyn oo soo socdo isaga badbaadino taasina diinteena ayaa qabta ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasame siyaasiga ayaa tilmaamay saddex qodob oo kala badbaadin kara mucaaradka iyo farmaajo isagoo sheegay in hadii aysan qodobadaasi hirgelin aysan huri doonin in farmaajo la isfar saaro عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او تيرين ايا قودبا داسي ايا يري انغا ايو فرماجو وان كلا باقسانينا هدي اي مقليان لنعيدا ان لحد ليا ايو يري كو غنعستدينا وحان ليا هاي هدي اد عنشور تديدان انغا ايو فرماجو وان كلا باقانينا سببتو اه كو غنعستدينا وحان ليا هاي هدي اد عنشور تديدان انغا ايو فرماجو وان كلا باقانينا سببتو اه شلين او كشاقيو مهلايو ilaan adduunki waa ka goosteen lacagti nin hoggaamiye kooxeed ah oo filaa Soomaaliya dhex jooga oo adduunka lacagta ka goostay halkuu lacag ka keena inuu dadka dhacmaahine labada dowlad goboleed ee federaalka nagu matala oo yiraahdo muddo kororsiga ma ogolin farmaajo waa kala badbaadi kartaa ayuu yiri saddex rais wasaaraha oo yiraahdo shaqadeeda ayaan haysta hadii intaasi la waayo farmaajo ishurimeyno sababtoo ah waxa uu rabaa inuu xog nagu xukumo taasina waxay u suurageli weysay dad isaga ka awood badan ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri ninka muddexileedkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay fursada maanta aad haysato waa tii ugu dambeysay dadkan mar dambe shir isugu iman maayaan sidii ay isaga ka qaban lahaayeen ayay isugu iman doonaan ayuu warkiisa ku soo gabagabeey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkii ugu dambeeyay oo hanjabaad ah u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan weli ciidamada ayaa meel kasta taagan mucaaradkii intii hadli kareen way hadleen xog culus ku doomiyay mursal oo xaalad adag wajahaya iyo Farmaajo oo ku dacweeyay beesha caalamka isla markaasina dusha u saaray wax walba inuu mas'uul ka ahaa muddo kordhintii loo sameeyay Farmaajo iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya xog muhiim ah oo u dhaw wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya kuwaasi oo Farmaajo kulan la qaatay ayaa sheegay in Farmaajo uu dusha ka saaray gudoomiyaha golaha shacabka wax walba oo ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyay 17-dii bisha Abriil ayaa wakiilada iyo Farmaajo kulan ku yeeshay teendada afisyone iyadoo Farmaajo su'aalo laga weydiiyay xaaladda cakiran ee Soomaaliya uu geliyay isla markaasina xaalka aysan wanaagsanayn dalka Farmaajo ayaa wakiilada caalamka hortooda dhowr mar ka sheegay in muddo kororsiga uu yahay go'aan uu qaatay gudoonka golaha shacabka isla markaana ay u madax banaan yihiin go'aanadooda wixii ka dhashana ay mas'uul ka yihiin gudoonka golaha shacabka ayuu yiri mar wax laga weydiiyay sababta uu saxiixay waliba si dhaqso ah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay wada shaqeyn ku aadan arrimaha doorashada isagoo sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in golaha uu ku laabto go'aankaasi wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Farmaajo in wax kasta ay mas'uul ka yihiin golaha shacabka balse waxaa la sheegay in gudoonka uu qayb ka noqon doono shakhsiyaadka wax ku leh dibkii dhaca ama la saari karo cunaqabateyn aad u culus ma ahan markii koowaad ee Farmaajo dano siyaasadeed marsado gudoomiye mursal kadibna uu uga baxo ka hor heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar mursal ayaa meel mariyay sharci doorasho oo qof iyo cod ay hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Farmaajo oo markii horeba ka dhaadhiciyay mursal inuu sidaasi sameeyo haddana waxaa suuragal ahi in cadaadis kadib Farmaajo sharcigaani iska tuuro dibna ugu laabto wadahadallo doorasho ahi
بيش عالم كا ايا فرماجو كدل بطي انو بدلو موقف كيسا كسابسن مدو كرور سيغا دبنا لوغو لابتو ودا هادالا ايا ودار اقول اهي فرماجا ايا لشيغي ان او سن مركيبا سين جواب بلسي لغو سو كالتاگي اسفهم ان لا اسكو سو لابتو سيكستاوها آتي مدح وينه وقتي جيسا دمادي فرماجو ايا بدبي عدو اه قف كستاو لا شقيا اما او كدن ايستو كدبنا انو بدوين توغو نحتاغو مرسل ايا امي كهيستا وحوال با او كدعي مدى كرارسيغا مرسل ايو دوشكا ساري مرسل او اسكا بيحي اديغي كهيستا مانتا اما كيليغا ايا عنا قبتين لغو ساري دونا علان سيدة ميديا اوويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تانالكينا هدي ادنوغو عصوبتاي ماسيني.